hoggaanka ugu sareeya xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliland ayaa shacabka Soomaaliland waxay ugu hambalyeeyeen 18 May. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Faisal Fifa. Injineer Faisal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee dareenka oo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Erro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadan, iyo sidoo kale Axmed Cabdi Dheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya kulmiya, ayaa si gooni-gooni ah warbaahinta ula hadlay. Waxaana hambalyeeyay iyo bogaadin u direen shacabiga Soomaaliland munaasabadda sanad guurada 30aad ee 18 May. Caalamiin maanta waxaa Britain ugu soo socota 18 May, maalintii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay sanad guuradii 30aad tahay. Waxaan filayaa caalamka iyo dhammaan shacabka reer Soomaalilandba waxaan ku hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka, madaxweynaha, shacabka reer Soomaaliland, hambalyada ciidda qaranka ayaan leeyahay: hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaaliland way soo jirsatay 30 sannadood bay maraysaa. Laga soo bilaabo maalintii lagu dhawaaqay Soomaaliland ee 18 May 1991 ilaa iyo maanta, qof kasta oo reer Soomaaliland ah ama caalamkaba inta ogi way garanayaan halka ay maalintaa taagnayd iyo maanta halkay marayso. Wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Maanta waxaynu maraynaa dowlad taama, dalkeenniyo nabada, Ilaahay roobo far badan buu ina siiyey, horumar dhinac kasta oo laga eego. Wixii dowlad lagu aqoonsanayay sababihii oo dhan way buuxisay Soomaaliland 30 sannadood. Maalinba meel heer baynisa soo taagaynay. Waa dal dimuqraadi ah, intaas oo doorasho ah oo nabadgelyaha galay. Waxaan filayaa maanta maalintii caalamka u soo jeesan lahaa xuquuqda ka maqan. Alxamdulillaah ma cabanayno, laakiin xuquuq baa ka maqan oo caalamka kaga maqan. Xuquuqdaa ka maqan maanta maalintii heli lahayd baan filayaa. Marka la eego geeska Afrika, marka la eego waxay qabsatay Soomaaliland iyo halka ay marayso Soomaaliland gudaha iyo dibad, waxaan ku hambalyeynayaa xuska 30 guurada ciidda qaranka ee 18 May. Waa maalin nagu wada weyn, waa maalin mudan inaynu xusno, waa maalin mudan inaynu taariikhdeeda qorro, waa maalin mudan inaynu caruurteennu u gudbino taariikhda 18 May si ay inooga dhaxlaan jiilalka soo socda. Waa maalintii aynu dib ula soo noqonay madax bannaanidii iyo qarannimadii Soomaaliland. Waxaan shacabiga Soomaaliland ugu baaqayaa, una rajaynayaa inay ku ciidaan farxad iyo rayrayn. Walaalayaal, taariikhda 18 May waa inagu waajib inaynu baranno. 18 May 30 sannadood Soomaaliland waxa u qabsoomay wax badan. Waxaynu dhisnay dal nabada, waxaynu dhisnay heekalkii dowladda, waxaynu qabanay afti, waxaynu dhisnay nidaam dimuqraadi ah, waxaynu dhisnay nidaamka axsaabta badan, waxaynu suurto galay inaynu galo 6 doorasho oo qof iyo cod ah. Waxaan maanta halkan jeclahay inaanu ka hambalyeyno shacabiga reer Soomaaliland meel kasta ay joogaanba, qurba joog iyo gudaha joog. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay baa ugu mahadnahay subxaana watacaala. Ilaahaygaa canankeena inoo soo celiyey, Ilaahaygaa subxaana watacaala nabadda inoogu mataysay, Ilaahayga subxaana watacaala doorashooyinka inoo sahlay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan maanta adduunku haysan ina siiyey oo nabada oo taaj Ilaahay na siiyey. Waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland wax la helo ugu weyn wax jira
waxweeye waa talada qaran dalkaaga ma tagishin maanta talada dalkeena ayaan soddon ka sanahay subhanahu wa ta'ala ilaahay ma hadduu maalinta nimi ee dalka la xoreeyay waa ogeydeen sidee magaalooyinkeenu ahaayeen ilaa ergaaba ilaa gebiyada way tusanaayeen maanta waad aragtay alxamdulilahi rabbil caalamiin hal iskuul ma jirin wax inoo baxsaday ma jirin xabaaluu mana helay xabaaliga guri gubay iyo mass graves xabaalo wadareed ayaan dhexal ash baynu kasoo saarnay ash ayaan kasoo saarnay somaliland maanta waad aragtaa oo 16 jaamacadood baan leenahay alxamdulilahi rabbil caalamiin oo weliba jaamacadaha ugu fiican maanta ardadaynu markay soo baxaan wankay galaan amba pakistan ha tageen amba etoobiya ha tageen ama wankay galaan maanta waxaan leenahay waan sameynay lix doorasho shan dohor iyo tilixada maanta waxaynu taa ku helay inay maanta geeska aan ku noolnahay ayanahay wadanka ugu dumacaada badan leh ayawey marka waxaa issoo jeejinaysaan ayadu xisaabta ku dareen inaynu qaranimadeena gacanta ku hayso qaranimada wax loo dhigaa ma jiro marka waxaan kale adduunka ilaahay ma dhammayn marba in baynu dhisinaa marba inna baynu dhisinaa marka waxaa leeyahay dalkiina iimaansada dhallinyarta 170 baa tihiin faisal maxamed aadan faisal fifa tv ga somali cable argiisa